وزير الدولة وزارة زولين تعبيس كما لحنا كلهين كا لقاتير تبعان أفضل بمشان جو مانس كسان كسلام يا سلام بعد يوم هذا يعني فرح سنة أي كل ما تبعان نجسوا قاري دشوا دولة الصومالية عدسي أنجيل أي لو ما نكور تسوي جواب يصير شرف لو سوي جوابي خمانت يا ده يعني فرح سنة أي كلا بنتان هيك يسوي جرا أكسجينو يو بي بي إي baaritaan kala duwan oo lagu sameynayo cudurkan waxaan cadaalinaynaa gurmadkan hadii qiib gurmadkan wuxuu ku socdaa degmooyinka Cabadwaaq iyo Balanbale oo runaantii dhaca xuduudda Itoobiya labada degmo hadii waxaa ka jira cudurkan coronavirus oo la xaqiijiyay iyo dhibaatooyin kale badan oo dhanka caafimaadka maanta waxaan filayaa gurmadkan hadduu gaaro waxaan sidoo kale u diyaarinaa dhakhaatiir baaritaanka ka sameynaya magaaladan joogaya in muddo usbuuc ku siman marka arrintani waa guul waxaan filayaa in degmadaasi ay ka maarmi doonto in dadka xanuunsan ama dadka neefta ay ku dhegto loo qaado degmo kale loo qaado maantii dowladda soomaaliyana waa uga mahadcelinayaa sida qiimaha leh ay uga soo jawaabtay codsigii aan u dirnay annaga ka golmudug ahaanna wasaaradda caafimaadka olredi daawo ayay gaarsiisay magaalada Cabadwaaq xarun karantiinna waa ka samaysay marka waxaan rajeynayaa ilaahay inuu caafiyo dadka Cabadwaaq ku xanuunsan sidoo kale dadka Balanbal ku xanuunsan allaha caafiyo cadaada iyadana gurmad fiican bay heshay maasha allah hadda shaqo fiican baa socota gaalkacyo duusan rabay iyadana waxaan rajeynayaa in iyagana shaqo fiican laga qabto ama asantii